madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo maalmahan u joogay dalka jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta afrika ayaa maanta wada hadallo laba geesood ah kula yeeshay magaalada tokyo ra-iisul wasaaraha jabaan mudane shinzo abe wadahadalada madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha shinzo abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga shaqa abuurka dhallinyarada maalgashiga beeraha xoolaha iyo kulumeysiga tababarada ciidamada booliiska iyo taageerada ciidamada ilaalinta xeebaha ee soomaaliya labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooyin ku aadan kamaridhalinta qorsheynta wadajirka afrika iyo jabaan ee lagu jaangooyay muddada saddexda sano ee soo socota sida maalgashayaasha u dhashay dalka jabaan ay ugu soo dhiirin lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgasho ee ka jira soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka jabaan guulaha muuqday ee shacabka iyo dowladda soomaaliya ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyagoo door hogaamiyeed ay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xirnaanta dalalka gobollada dhankiisa ra-iisul wasaaraha jabaan ayaa xusay muhiimadda soomaaliya ay u leedahay barnaamijka iskaashiga labada geesoodka ee jabaan iyo afrika isagoona u mahadceliyey madaxweynaha iyo wafdigiisa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kaa oo ka qayb galay madasha iyo qorsayaasha wax ku oolka ah ay soo bandhigeen umuqir awkar shabeelle tv muqdisho